مسؤولينتا جامعادها قوبل كسنة قومان تشريج رئيسي ودجرة مقالادة عيرقابة اوغو قبتايا ايا واحي اوغو هرين باكاهد لين ديغدي واح برشي الدولة دا ايتوبيا اوغو ديغدي ارديدا جامعادا سومالي لان غارهان ارديدا هير كلاباد واح برشي دا جامعادا واي شيغين انقبيا هان با ديغدا سيلا مسوغ ما سوقي اسلام مركاسينا جامعادها قوبل كسنة اقان ايسو قارين قوندا دي لوغا قوندي اي ديغدا سي واح برشو waxaan ugu horeyn ba halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Sheikh Cali Yusuf Soore iyo madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis Ahmed Maxamed Ahmed iyo waliba sidoo kale masuuliyiin iyo aqoonyahan ka tirsan jaamacadahaasi kuwaas oo si wada jira madaxweynaha fariin ugu diray isla markaasina ku baaqay in wasaaradda waxbarashadu soo cadeyso halkii ay ku dambeysay deeqdii waxbarasho ee gobolka Sanaag shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu kaga hadalno scholarship la musuqmaasuqay oo gaar ahaan laga musuqmaasuqay gobolka Sanaag si gaar ah waxaan uga hadlaynaa arrinta ama musuqmaasuqa ardayda laga musuqmaasuqay qaybta master degree ah ama darajada labaad ee waxbarashada gaar ahaan anaga ogeysiiska soo gaaray 22kii bisha waxa ku qornayd in looga baahan yahay laba toban arday oo ah master degree tobanka arday waxaanu ku kala qaybsanay ama sida warqadaba ku cadeyd lix arday in laga soo xulo jaamacadda Sanaag oo ah jaamacad public ah oo hoos timaada dawladda sidoo kale jaamacadaha private-ka ama sida gaarka loo leeyahay iyagana waxaa la siiyay laba xubnood shuruudaha ku qoran warqadan shuruudahani waxay cadeynayaan ardaygii ku guuleysta shuruudahaas in waxa weeyaan la siinayo scholarship-ka waxa ka mid ah shuruudaha arday walba in GPA-giisu uu ka sarreeyo 3 sidoo kale inay tahay ardaydii qalin jabisay 3 sano ee ugu dambeeyay oo ah maalintii khamiista in ardaydii la soo dhajiyay halkii aanu ka rajaynaynaa inaanu 10-kayaga arday aanu gudbinay aanu helno oo kootada 100-ka aanu 10-ka ku lahayn ayaa waxaanu la kulanay in waxba aanan ka helin ardaydii arinta kale aan ku darayo waxa weeye 10-kan arday ee aanu gudbinay koota ayay ahayd ay may ahayn in inta 10-ka arday la qaado Hargeysa la geeyo in imtixaan laga qaadayo may jirin oo waa macquul in la yiraahdo 10-kii arday imtixaan bay ku hareen waxa kale oo macquul ahayd GPA-gooda ayaa ka hooseeyay 3 oo saas aanu ku reebnay condition waxa weeye ardada ku xidhnaa oo aan ahayn GPA-gooda inuu 3 ka badan yahay muujirin marka ma noqonayso inaannu anagu wasaaraddii waxbarashada aanu dhageysano conditionskii iyo waxyaalaha nooga baahdaan inaannu fulino iyaguna xuquuqdii aanu lahayn inay fulin waayaan iyadoo de shuruudihii lagu xiliyay wixii dhanba wax mid loo sheegay wixii ay buuxiyeen waxa dhacday inay 10-kii arday oo la diyaariyay oo loo sheegay oo shandadoodii xidhay in la yiri markii dambe waxba la idin hayo la soo dhijiyay arintaasi de wuxuu dareemi karnaa dii caqabadaha iyo dhibta ay leedahay qodobkan uu ka hadlayaa wuxuu yahay sidan ogsoonahay magaaladan Ceergaabo ama jaamacadahan Ceergaabo ku yaala markeedo horeba waxay ka qatanayeen oo aan horo heli jirin scholarship-ada weligood baxay ama xamiinada waxbarasho oo Soomaaliya weligeed la siinayay oo Ethiopia siinaysay oo meelo badan ka imanayay weli jaamacadaha gobolka may soo gaarin waxaad markii koowaad sidee waxaan u dhaceen anagoo shuruudi buuxinay ayaan haddana u leelaan wasaaraddii aanay ka jawaabin ama wasaaradii tan la soo hadashay tii gobolka iyo tii qarankuba aanay si toos ah uga jawaabin aanay oran sababtaas ay ku weydeen waxaas aad ku weydeen sidaasaa dhacday waxa saadeeladii ka reeba baa qodreenna saddexda jaamacadood madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay arintani waxay ku tahay gobolka iyo magaaladaba dhabarjab waana arin suugeen u ah jaamacado kale iyo magaalooyin kale arintaa aan ugu cabanaynaa waxaanuna si degdeg ah looga jawaaban codsanaynaa codsigii 10-kii arday ee jaamacadda la siiyay si degdeg ah loogu jawaabo tii cadaalad darro dhacday gobolku waa gobol ballaaran gobolka Sanaag Soomaaliland bedkiisu intu ka yahay waa la yaqaanaa 30% waa ka badan yahay maxaan ku jiraa dadka ka soo baxay mujtamaaca ku nool tiradooda waa la yaqaanaa aad bay far badan yihiin hadii marmar ay runtii la hiyay kiciyay ardaydii oo 10 baad hesheen oo master baad hesheen oo waddankaas aad iyo waxbarasho idin siiyay in inta la yiraahdo soo diyaar garoobo ardaygii wuxuu gacanta ku hayay baa dhigo oo hadduu waxbarasho gacanta ku hayay joojiyo oo haddii uu shaqo hayay joojiyo oo muxiba markuu dhigo diyaar garoobo la yiraahdo haddana waa lagaaga noqday
su'aalo badan baa ka imanaya waxa weeye 10kii xagee mareen xagee yaa la siiyay yaa gifkan iyo khaladkan ku kacay intaas oo dhan waxaan marti uga nahay een cid kasta oo cadaaladda ka masuula oo kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland een iyo cid wasaaradda ilaa ta gobolka een u joogta cid u joogta waan rumaynaa inaan la xisaabtamaan waan rumaynaa inay balnaga een qanciyaan wixii ay noo keenayeen iyo waraaqihii ay noo keenayeen iyo wixii ku qoraa meesha ay ku dambeeyeen een taasan uga fadhinaa maanta in maareekta jawaab aadna ka siiyo anaga masuuliyiin baan nahay arday iyo jaamacadaha masuul ka nahay waxaan ku qancinay u sheegnaan doonina arday arintan maqleen aad bay u yeedisheen weena diyaar garoobeen waxna wixii taaradeed iyo xamalad ma hayo wala waayay runtii saameyn weyn u yeelatay oo ah maxay tahay dhinkii waxbarashada jaamacadda tirada arday soo gelin lahayd hoos u dhacday iyo niyadii ku dhigan iyo niyadoodii hoos u dhacday laan waxaan leeyahay wasaaraddu jaamacaddu way ku siman yihiin oo jaamacadina ka idima kala xigan ta gobol ku taala sool iyo sanaag iyo tarjunta isku mid weeyey jaamacadda jaamacadda wadanka marka wasiirka iyo shaqaalaysa waxa ugu baaqaynaa inay si cadaalada ugu qaybiyaan waxbarashada iyo horumarka ka socda gobol wadanka isla markaana waxaan uga fadhinaa halkan saddex jaamacadood inay jawaab ka helaan sababta ay ku waayeen ardaydii ay soo xuleen oo shuruudaha buuxiye ee wasaaradda gobolku soo xirayeen tan yahay baahiyihii adeega ee dawladnimo oo dhan marka hadii ay waxbarashada u raacdona waxay ka dhigan tahay inaan dee aanay jiraynin hadhowto heerka waxbarasho ee dadku leeyahay inaan gobolkan laga helin taasina waa nooc ka mid ah sida dadka yacni loo baabi'iyo horumarkooda loo baabi'iyo marka waxaan codsanaynaa anagoo tixgelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee guud in naloo baaro qaabkii aanu ku weynay scholarshipkan lana dabagalo baahiyaha scholarshipada ay dawladdu bixiso qaabka ay ku baxaan annagu waxaanu diyaar u nahay kuna kalsoonahay inay ardaydayadu xataa hadii imtixaan la qaado inay noqon doonaan ardayda ugu sarreysa waxaa suu kaay keenay shirkan wasiirkii aanu doonaynay inuu naga qanciyo ayaa waxaanu maqlay cod ah cadaalad baanu ku qaybinay waxa ay ka hadlayaana waxba kama jiraan marka taas baan ugu kalifta waxa weeye de mar haddii aan waxna weynay eedina nala eedeeyeyna bal horta inaanan wixiin ahayn ayadaana aanaan lahayn ayaan usoo gudbina waxa weeye saasan umataqaana garaqsi madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka eego waayo waa mid isaga anigu aan qabo in isaga wax lagu yeelayo maalin kasta waxaanu aragnaa TV-ga taagan oo ah madaxweyne caynka iyo caynkaasa dhacay marka waxaa muuqataa in isaga muxuu ahaa dadka lagu kicinayo ama lagu dhibaateynayo madaxweyne wixii aad mataqaana ugu taglasay jaamacooyinka aad ugu tala jaamacadaha ugu talagasay dalka ee loo qoondeeyey ma fulin madaxweyne cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada ceergabo